mudaga maanta barnaamijkan aan idiin soo qaadanayaa waa samaanta 175 mindiyadood baa ku dhacday oo barkhalada ayay kortay iyadoo mobiilkeeda u fiirsan haddaba 10 mar ka fikir barnaamijka halkan aan caawo idiin soo bandhigayaad arki doontaan ma halkan ka daalaco gabar yahay abti adeer awowo barnaamijkan la soco waad la yaabi doontaa warkan maxaa abdulle اهلا وسهلا ودايل كسو دوواد برتماد عبد الله كليا يوتيوبكا نو خوغ مسارنا سياسه دنيا قبياله دوالته سويا اي سويا ايدا وحن انت بدن خوغ سارنا مركي نقطو ارمها برشل دا سورني برنامج كاني مودو افعيا وحن كا حسن ان قيبسو صاحبنا لوداغت وليو بيلكا ادني لا وسيا اد مروق با وهشو معلومات كانو سو غلينو هلكن رونتي وارد كومهد سنتهي ودايل مانت وحن دونينا دي سوق ات برنامج رونتي ان اد ودنين غارهم حبلها الصوماليين ان كل طبعا او غادان برنامج كان مركا داوتو وحن جعلان لها ان اد وخ بدن اسك كبدل قدام ما دعي 92 ماش 2019 كي لا كلون سامانتا جوزف سامانتا وحي دغني جامعه كوتالا كولومبيا ساوث كارولاينا halkaas ay sanadkii ugu dambeeyay dhiganeysay taamba uu soo socday isbuuc ugu dhow kadib waxa istiray weekend ugu ha maalin sabti soo galeysa hawada soo qaado marka ayay gabadha saaxiibadeeda iyo wiilal ayaa wax yimaadeen meel kafe iyo bar ah oo abitaan laga cabo halkaas ay siiradeen ku caway ilaa 3 saacadood 4 saacadood oo ay fadhiyaan maadaama ay taam badan u soo socdo maanturna waxa qarnayeen wadaaga hadaba waxaan hadalku ku daalnaa meesha goobta waxa yimid ugu yaraan 800 oo iyo arday oo dhigta jaamacadda Columbia South Carolina dhigta halka markay joogeen ayay kala lumeen iyada saaxiibadeed isla baarkii oo 800 qof soo galeen 800 arday ah wadaagay samaynta way taagnayd muddo badan kursina ma jirin kadibna saaxiibadeed oo ay kala fogaadeen buu ka buuxay awgeed ayay waxay u dirtay text mailing text ayay u dirtay waxay ku tiri waxaan iska noqonayaa gurigi waan daalay saacado badan waan taagnaa meesha waa buuq miran iyaguna waxay raadeen annaguna waan soo baxay halka ayay waxay dalbatay Uber oo markan warkaan doonay inaan ka taliyo Uber ayay dalbatay ama dhaweeyay sidaa u taqaanid wadaage kadib intuu Uber ku soo socday ayay banaanka si istaagtay waxa ku mashquulshay mobiilkeeda intii hadaba ay mobiilku mashquulsanayd waxa isna gaafa wareegayay in leera Ronald oo ugaarsada gabdhaha kaliga oo taagan iskana dhiga Uber wadaage gabar yahay 10 mar ka fikir Uber ka raaciiso markiba mobiilka halka iska dhig gabadhii oo mobiilku mashquulsan ayuu u yeeray wuxuu yiri Uber baad sugeysaa haa waa adigii baa yimid ba umay fiirsan halkaas aad ka arki doontaa kadibna isla markiiba gaariga xageeda dambe gashay ninkani markii hore u dhaqaajiyay oo jaamacadii u wado oo mobiilkiina iskaga mashquulsan tahay waxaan doonayaa kala taliyo ayuu markiiba albaabada ayuu u xiray lock ayuu ku sameeyay kadibna afarawar meelaha ayuu ula dhaqaaqay taasoo markaa uu ku qiiq indhaha oo uu washubay gabadhii meeshii ayuu ku xoogay iyadoo diiday oo khasabtay xoogid iyo 120 mindi ayuu wadnaha iyo qoortana ka geliyay intaa markuu ku sameeyay ayuu meedkii uga tagay halkaa waxa kala muu sameeyay dhiiggii iyo wixii uu meesha kaga maydhay baabuurkii ayuu wixii mid gabadhay markaa wada socon jireen gurigeedii bacdii dhiiggana ayuu u qaatay oo meesha ku xareeyay gurigeeda gabadhii iyaduna ogeyn ayuu sariirta hooseeda u geliyay halkaas uu iskala fadhiistay habeenimadii gurigii saaxiibadeed iyaguna waxay tageen nin walba qolkiisii gurigiisu tagay iyadoo u haysta samaantana inay saaxiibtay markaa halka ay ku jirto subaxdii markay la soo wada toosay yiraahdeen samaanta quraac baa ku soo dooranayna sidii caadiga ahayd waa maalin xadee ana isku quraac ku soo dooranayna way jawaab weyday mid ka mid ah saaxiibadeed oo furaahay sidii furay furtay mise samaanta ma joogto way yaabeen gurigii dhinac kasee ka eegeen waxay aragteen inay xalay iman hooyadeed bay wacayn waxay tiri maa wax wara kama hayno ilaa labadii bay sugeen iyadoo xaafadii iyo meelihii iyo galaasidii iyo jaamacaddii iyo hoolkii meel walba baaray kadibna booliskii waxaan booliskii baa yimid booliskii baa miyaduna bal baaritaan la galay saacado kadib markii la gaaray 6 maqribnimo waxaa la yiri meesha xalay joogtay CCTV-gii ayaan dib ugu noqonayna CCTV-gii wuxuu tusay gaari iyadoo raacaysa horena wuxuu tiri Uber baan raacayaa gaarigii nasiib wanaag nambarkii CCTV-ga uu qabtay waxaa la ogaaday nin dilaa ah oo tog ah idiot ah oo Ronald la yiraahdo oo ugaarsada gabdhaha masaakiinta ah markaa ugaarsada Uber iskaga dhiga ninkii odagay baa la soo qabtay su'aalo adag baa la weydiiyay baabuurkii uu soo yahay gabadhii gurigeedii baa la baaray waxa laga soo saaray dhiiggii iyo bacdii wixii baabuurkiisii microscope baa lagu eegay waxa laga ogaaday dhiiggeedii waxa la helay DNA-diisi iyo wixiisii markaa uu ku daadiyay gabadhii halka idiot akhlaaq xun
عيال السوق او اسكال ديغه كاسو كلنين ما هنا عيال السوق ايا تدبيلات جروي ايا مركا اركا لو سو قبتي تنكي جولاي 2012 ايا واخ لو حكومي حكم داينا تاسو ايدا magaceedii la xusi doono sanadaha soo socda Colombia magaceedii qayb kamid ah loo bixiyay Samantha section loo bixiyay hadaba gabadhaan waxaan ka baran karnaa maxaad is leedahay mid waxaad ogaataa wariga uu barka atraacayso numberkiisa iyo meesha uu socdo iyo wixii soo dhan tagu u dara waxa weeye number markaad hadlayso soo galeyso waxa aabaha walaalka adeerka saaxiibka cid walba oo taqaanid ayaa telefoon u diraysa waxa leedahay waxa raacaya lambarka taarikadu yahay 33 isagoo maqashiinaysa waliba kugu celiyo isagoo oo maqashiinaysa qofkaas lambarka iyo wixii soo dhan talabaad waxa weeye Uber markaad dalbanayso waxa ku soo baxaya magaca qofka baabuurka lambarka waxa soo dhan iyadana waxaad ka qaadaysaa screenshot waxaad u diraysa marka hadaad jaamacadda dhigto ardaydii saaxiibada ama walaalka ama waxa dhamaad u diraysa isaga ayaa si gooni oo maqashiinaysa hebline number iyo xataadana weyn hebline number ka ayaan soo raacayaa la soo soo marka u baqo u dareemo cidna lama aamino taa ugu daran waxa weeye mobiilkaaga ha ku mashquulin gabadhan iyadoo mobiilka iskaga mashquulsan oo Uber sugeysa unba dhabarka laga taabtaa leeyahay Uberki waa kana kor iyaduna ma bi si oo gowlan ma si eegin saas u kortay Uberki bay dalabtay waxaan ka codsanayaa gabadhayahay meel walba joogtid sidii hore aaminaadii hore way dhamaatay ninkan odayga ahaa waa most saqajaan human being odayga hadii diintu kugu hagi weyday ixtiraam iyo dulqaad iyo kala dambeyn iyo ismaqal iyo wanaag iyo iimaan hadduu kugu hagi waayo uu kugu hagi kaliya inaad qof bini aadan dulmiso kadibna aad disho taasu diin maaha taasu waa dhaqan xumo ku jirnaa wadankeena ma ka jirtaa boqol sidan oo kale ayaa ka jira maaha kaliya qaar ka iraada dhulka gaalada ayaa ka jirta may anigu waxaan u degayaa cid walba ee human being ee gabar walba gaar ahaan waxaan aad ugu sii degayaa gabdhaheena Soomaaliya habar Soomaaliyeed adeerku u ahay abtiga u ahay awooga aanu noqon doono iyo cid walba ee markaa halkan daawata ayaan u soo qaatay gabadha Samantha inaad Uberkaas raaciso ka fikirto toban mar wuxuu yahay ama dhoweeyaad raaciso ma yahay dhoweeyay sax ahaa kii aad sugaysay ma yahay kii runta ahaa ma yahay mise ma aha wataata aan doonayo markasta inaan istusno wadaaga cid walba ha aaminin aaminki iminka wuu dhammaaday inaad aamini kartaa malaha wadaaga u fiirso gabadhaasi sanadkii u dambeysay ku jirtay marnaba ismay oran dhib baa kugu dhacaysa Uberkii saxda ahaa bay dalbatay hase yeeshee qowlaysata ayaa banaanka taagan wadaaga waxaa jira haddaba idiot cinema oo naxaynin oo naxariistii ka guurtay oo keliya shahwaadkiisa maskaxdiisa uu ka fikiraya daba Samantha oo kale maaha in la ilaabo kaasoo kalena xabsi daa'im baa lagu xukumay forever ayuu ku jirayaa isaga iyo cid walba oo la midana inuu weligii ka soo baxo umana qalmo gabdhaha Soomaaliyeed ee hadaba ha aamin cid walba Soomaali ha ahaado iyo ku kaloo asxaabtiina ahaato ma jirtaa iminka way dhamaatay aaminaadii maxaa igu kalifaya aniga inaan barnaamijyadan markasta soo qaato waxa weeye waxaa igu kalifaya waxaan ogahay hablaha Soomaaliyeed inay yihiin dad qalbi wanaagsan dad qalbi jilicsan dad hadii la yiraahdo gaariga soo kor annaga ku geynayna meeshaad u baahantiida gabadha dheer inay xirato isleedahay iska raac maaha waxa weeye inaad kabahaaga iska saarto lugee meel iftiina oo soo jeebta oo la arkayo ku lugee mar walba inaad daashid ayaa ka muhiimsan inaad meel khalada aad raacdid kabahaagan sida hore u soo sheegay iska bixi lugee saaxiibadii la lugee jidka cad ku lugee ilaa intaad ka helaysid gaarigii runtaha gaarigii saxdaha baabuur walba raaxa iska kori taasi waa iga talo watan doonaya mar walba dad qurbaha joogtidna Uberkii saxdaha maya marka aan kugu celiyo waa muhiim inaan markasta istuusnaan kugu celiya ku xasuusiya maxaa yeelay xasuustu inaan toban mar waxa la yiri Hitler baa waxa la yiri maxaad beenta u sheegtaa ugu celcelisa wuxuu yiri beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa beenta haddaad ku celceliso run bay noqotaa Soomaalida ma u fiirso aawo dhan been bay ku celcelinayaan dadku qaarku run bay moodayaan sawir humaag oo beena oo meel kale laga soo qaatay iyo waxbaa la isku xirayaa dadku run bay moodayaan hadaba inaan yahay adeer awo up to you 10 times toban mar ka fikir gaariga aad korayso aad baad maasantiin awraalkii mahada abdullahdaa soo raysa barnaamijkan umuddu anfacaya oo qaybin kartaa runtii aadna waad u mahadsan tahay